wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa barnaamijka adeega caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ka daafurtay degmada Xingalool ee bariga gobolka Sanaag. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka ee deegaankaasi gaarsiisay daawooyin ay ka faa'iideysan doonaan dadka ku dhaqan degmada Xingalool. Bulshada degmada Xingalool ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ay ka fulinayso deegaankooda. Waxaan ugu horreynba halkaasi ka hadlay barnaamijka adeega caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee la gaarsiiyay deegaanka Xingalool agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Mubaarig Cabdi Maxamuud iyo madaxa mashaariicda hooyada iyo dhallaanka Hodan Maxamuud Cismaan iyo sidoo kale madaxa caafimaadka aasaasiga ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Saciid Xasan Wageed iyo waliba kamid am dhakhaatiirtii barnaamijkaasi fulinaysay wayan mashruuc in badan ba soo socday oo dhowr jeer hore laga soo qabtay magaalada iyo gobolka iyo magaalada oo ah markii labaad aanu nimaadno mashruucan waxa wayan waxa fulinaysa wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka caawinayso hay'adda UNFPA mashruucan waxa loogu talagalay in loogu adeego sida hodanba sheegtay dad yoga aan haysanin maxaa ku raaday caafimaadka aan soo gaari karin meelaha caafimaadka ee fogfog marka siyaasada wasaaradda caafimaadka ayaa ah inay u adeegto bulshadeeda gaarsiisana caafimaadka meel kasta iyadoo ay wasaaraddu taa ka duuleyso ayaa waxay qabanqaabisay mashaariic kan oo kale iyo qaar kaloo la mid ah oo ay ku gaarsiinayso bulshada ay ku gaarsiinayso adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin gudahan gobolka waxaan ka soo qabannay mashruucan waxa weeyaan 4 jeer ay noqonaysaa oo gobolka Sanaag oo helaan nasiib in laga qabto mashruucan wuxuu u adeegayaan boo ku saabsan yahay hooyada uur kale amba hooyooyinka dhaqamaatiga iyo caruurta yar ee 5 sano ka yar in loogu adeego mashruucan waxa lagu talagalay in laga qayb qaato dhimista dhimashada hooyada umul aroortay ta uurka ku dhimata caruurta yar ee 5 sano ka yar ilmaha yar ee dhashay mujiq ah dadaaladan wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u fulinaysaa hooyooyinka aan soo gaarin meelaha ka fogfog dhakhaatiirta iyo halkaas oo laga hirgelinayo mashruuc u adeegaya hooyada iyo dhallaanka kaasoo degmada u horseedaya caafimaadka in la gaarsiiyo dhamaan hooyada degmada meesha ka fog ku nool iyo ubadkeeda mashruucan oo markii horeysay ama mar labaadkiiba sida adeeg caafimaad oo aad u wanaagsan sida sheybaar bilaasha wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duuleysa baahiyaha yaalla iyo in loo fuliyo adeeg dhammaystiran goobaha durugsan ee waddanku leeyahay ayaa mar walba waxay u soo dirtaa tiimam kala duwan waxa iyaguna dhankooda ka mahadceliya adeega caaf ee laga fulinayo deegaankooda waayeelka iyo maamulka degmada Xingalool ee bariga gobolka Sanaag dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda dhammaan loo jooga halkan waa markii labaad oo ay noo yimaadaan oo ay ka fuliyaan mashruuca noocaas halkan aad baan lagu guuleystay kii hore kanna waxaan ka rajaynaa sidoo kale in guul laga gaaro waxa dee aanu u baahleh oo aanu u mahadnaqaynaa dowladda iyo wasaaraddeeda waa u mahadnaqaynaa aad iyo aad waxaad celinaynaa in qolada caafimaadka noo keentay sida fiican loo daaweynaysaan ilaahay mahadiisa aad celinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Telefishinka Caalamiga Aerial TV Ceri Gaabo